ra-iisul wasaaraha dalka baakistan ayaa qoraal uu maanta u diray xaakimka ugu sareeya bahda garsoorka ee dalkaasi waxa uu kaga dalbaday inuu si deg degah u sameeyay guddi garsoor oo baadhis qoto dheer ku samaysa falkii iskudeyga dilka ahaa ee toddobaadkii hore lagula kacay ra-iisal wasaarihii hore dalkaasi cimraan khan kaasoo xilligan ah hoggaamiyaha mucaaradka baakistan qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaare shariif ayuu ku sheegay in sidoo kale guddidaasi garsoor ay baadhis ku samayn doonaan dilkii gudaha dalka kenya loogu geystay suxufigu dhashee baakistan isla markaana falalkaas looga soo saari lahaa natiijo rasmiya ra-iisul wasaaraha baakistan ayaa tilmaamay in falalka iskudayga dilka ee lagula kacay ra-iisul wasaarihii isaga ka horeeyey iyo dilka loo geystay suxufiga reer baakistan ay noqdeen falal loo adeegsado in lagu faafiyo dacayada been abuura faafinta qalaalaasi aan loo baahnayn يما قاعدين لقوم تشحابنا يوحي دا حد دولي الكاسي saasi darteed waxa uu baahda garsoorka faray in baadis qoto dheer lagu sameeyo falalkaasi si loo ogaado runta iyo xaqiiqada falalkaas la xidhiidha isla markaana caddayntaasi loogu salaeyo go-aanka gaadista dembiyadii dhacay ra-iisul wasaare hore baakistan cimran khan oo ah mucaarad xoogano ka soo horjeeda xukuumadda dalkaasi ayaa fal toogashaa lagu dhaawacay toddobaadkii hore iyadoo dhaawaca xabadda ahina ka gaaday lugta xili uu ka qayb gelayay mudaharaad ka dhacay magaalada wasiire baade ku taalla gobolka bunjaab ee bariga baakistan iyadoo la dhigay cusbitaal lagula tacaalayay dhaawiciisa waxaana cusbitaalkaasi uu ka baxay xaddii toddobaadkan sidoo kale suxufiga lagu magacaabo arshaad shariif oo u dhashay dalka baakistan ayaa isna lagu toogtay magaalada nairobi eo dalka kenya halkaasoo ku geeriyooday kadib markii ciidamo boolisi ay rasaas ku fureen baaburu la socday waxaana ra-yisul wasaaraha baakistan sheegay in kiiskaasi dilkaa isna baadhis lagu sameeyo ismaaciil cabdixasan saab t v oo haal haoo ku hadal bishii oo dhan todddoadolar oo kliya ku darso fariin kasta o aad dirtaana oo kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig iddeed eber ieed afargees ama xidig aba eberaba aargeeticmaalhabakadaugubalaaangasomalilan